adduunkan qof miisaan leh waa la muuneeyaay. Macnaha qofkii la doorto macnaha waa la sharfaa weyaan. Haddii uu meermeerana meel loo maraa jiray. bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku duubi doonaa gabay ka hadlaya magaranaysa hay'adda soomaalida maanta iminka dhibaatada ayna haysato waxa weeyaan. waxaad arkaysaa qof marka uu hadduu iminka madaxweyne doorto ama tusaale ahaan ama wax qof kale oo mas-uuliyad uu doorto isagu inuu doorto haddana uu isagu isla isagu uu magaranaysa hay'adda uu kasoo horjeesto markuu xukunka in yar hayo haddana iska soo horjeesto waxaad arkaysaa isagu iyoo caayaya haddana ama aflagaadiinaya qofkii uu hadday isagu uu doortay weeyaan. marka inaga dhibaatada ina haysta qodata weeyaan waxaa inagu inagu lifteenu aan keenna ayaan haddana kasoo horjeesinna. marka haddana bulshadeenna soomaaliyeed aad bay ugu dhex jirtaa arrintaas. marka gabaygaa wuxuu ka hadlayaa arrinta noocaasa uu ka hadlayaa wax dee wanaagsanna maaha. midda kale qofka haddii xitaa waa qof bini'aadan qalad uu samayn karaa waxuu ka dhici karaa qofka dee mas-uulka aad waa dooratay laakiin dee meel loo maraa jiray inagu laakiin meesha loo maray uma isticmaalo oo waxaan samaynaynaa waxaad arkaysaa dadkii oo macnaha miidiyaha oo kale hadduu doono uu ka caayaya meelo kale uu ka aflagaadiinaya xitaa waxaa laga yaabaa inaan waxba ku samayninba oo uu iska caayayo ama uu aflagaado uu isaga geysanayo isagoo waxba allaale wax ku sameeyaan u jirin. marka dhibaatadaas ayna haysata innaga dadkeennu badankoodu waa laga yaabaa dadkuba waa caayayeen saasaa ku caayayeen. marka gabaygu wuxuu ka hadlayaa arrintaas weeyaan. marka wuxuu ku bilaabmayaa sidatan mid madaxa mid meeqaam leh mid maamula mid martabad leh mid xil lagu maamuusay adduunkan qof miisaan leh waa la muuneeyaay. macnaha qofkii la doorto macnaha waa la sharfaa weeyaan. mashaqaa laga dhowraa iyo hadal miraafeede maqsad iyo waxa loo maraa mudankeedi martabad buu leeyahay la macaansadee maaraynta hawsuu hayaa lagu maleeyaaye milguhu leeyahayba marag looga dhigaaye haddii uu meermeerana meel loo maraa jiray. macnaha qofka hadduu qaldabo meel usixitaanku leeyahay loo maraa jiray ma ahayn macnaha qof kasta uu iska caaya ama uu iska aflagaadiyo qofka ma fiicna. soomaaliya madaxdeenna maxaa lagu maagay haddii aad muraadood maankaaga ku dooratay macnaha adigu aad dooratay haddii aad muraadood maankaaga ku dooratay maalmo iyo bilo haddii aad moodaysay markii uu kursiga mutay maxaad ku maandiiday. macnaha markii hore waa adigii macnaha taageersanaa waa adigii macnaha garab taagnaa markii uu kursiga mutay macnaha markii uu xilka helay waad ka soo horjeesatay. hadduu doono qalad uu leeyahy waad kaga soo horjeesan kartaa qofka qof bilaadan laakiin meeshii loogu talagalay inaad u martaan aad u marino dee miidiyahaad ka aflagaadiisay ama meelo kale aad ka cayday ama meelo kale ayaad ka garanaysaa qofka mas-uulka waxa weeyaan waa hogaamiye weyaan. nabiy ilaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam wuu inoo sheegay meesha saddex qof aad ku noqotaan hal qof hogaamiye aad samaysta ayuu nebigu inoo sheegay. marka hogaamintii bay ka mid tahay qofkii hogaamiye ahaa in laga dambeeyo iyo hadduu qalad sameeyana meeshii loogu talagalay in loo maro. soomaaliya madaxdeenna maxaa lagu maagay haddii aad muraadood maankaaga ku dooratay maalmo iyo bilo haddii aad moodaysay markii uu kursiga mutay maxaad ku maandiiday aflagaado meel looga iman maxaad ugu miistay mamnuuca maxaad uga dhigtay siduu maal ku dhaafsaday. macnaha sidii qof dhibaatooyin kaleoo badan kugu sameeyey ama gebigaagaba dee dhibaato kale kugu sameeyey maxaad macnaha ku maandiiday weeyaan. waayo tix daaira gaaban waxay soo koobaysaa macnaha bulshadeenna soomaaliyeed hadda iminka sida xaalka ay ku sugan tahay iyo qaabka ay tahay bay soo koobaysaa. marka halkan waxaa laga baran karaa ama gabaygan waxaa laga baran karaa ama maansadan waxaa laga baran karaa inaan qof waliba dee uu haddii uu qof isagu qofkii uu doortay inuu macnaha haddii uu qalad sameeyo uu meeshii loogu talagalay u maro oo aflagaadada badanna macnaha uu qofkii iska daayo weyaan.